عليكم السلام. شلي اه نيا وشلي بسم الله قولي عثمان سودك اني والله مشغول ما انا بقى بكر مني هول انجلاي هاي اني وبلا دو تنس قبل انا هدا واسي قرعه انا حافظ انك سيتك السلام عليكم. وعليكم السلام براد، ايه ورن؟ وفي عنا ساب شتا؟ ما شاء الله في عم براد ما شاء الله. وقعان نيو؟
برين على دابرو مغا برين صاحب برشو لك شعيب الله انينا ما شاء الله برشا سفر درس سوا تعملنا يا هاني هو حافظه كعصبايه لا بريكورا سوتي اوكي ما شاء الله خدت كده كده اني واحد دقنا قبت سدحات طبق المرتضات عشان دقنا هنا انا كنت طلعت اني لح واحد دقنا كمان خيبت كره ومش ما اللي دقنتها ها صاحب اني مرنا اي ما تدواني هم برو اكو ما ناس برين ان شاء الله اي صاحب هاي مين اوسي عرا شكسن دونا بس اي اي صاحب اكسو غانيا اي ان شاء الله دراي
saaxib waxaad ii sheegtay iyo markaan akhriyo qoraalada wallaahi waxay ila noqotay wax oo khayr akhli ah ma fahmin sida ku dhacayaan wallaahi niyo saan wax walba uu kugu sheegay waa niyo waa fahmi lahaa niyo dad ayaa garaynaa niyo gurigii dhanbana inay la degan yahaan dareemaa niyo ma fahmin niyo wallaahi laakiin hakin waa gooni laakiin qof xalka ku sugan tahay iyo ilaa heesta dhegaysanaysa in lagu sheega ii sheegto ma sax sax aad weyn bal yaran saaxiibanahay oo itiga aad ugu fiicanaa niyo u qorayaa afkan facebookan ayaa accountiga kaagana u qoraya bal waxaa leenay wax ka dhexeeya bal fiiri bal waxaa jira siyaabo lagu ogaado locationka iyo waxaase isagaan niyo waxa u baahanaa niyo locationkii qofkii hadaan ba waa ayaaba niyo u kaada xaafadda isku joogaay Ha, brother, sete. Fiyano, Ibrahine. Ha, ha, fiyano, mashallah. Ha, niyo, en, yaran saaxiibana hay u diris ah. Ba, niyo, internet kia laga waalay, niyo, qofba Facebook la soo dirsaday. Xaalul buu ku sugan yahay la socda. Yani, waxa u maleysaa sida qof ee kamerada ugu xirantahay guriga, xataa laptopki, xataa koolo kamerada ku dhejiyay, weli waa حالك سافرت على الله صعدا وحمد وح يعني عجيب عجيب أني ها أوكي حقوس أقرأ كيسة يا أكون كيسة يا كذا هاي هذا حقوس دراية أسأل أنا بركيس أنا حقوس دراية بلني ها أسأل أنا أسأل شيء بلي أخبارا ومشغول كراي هاي هذا حقوس أقرأ مركب حقوس تكست كرينا هاي بلوا دك دك والله هو يركض يرد مركب سو استعري ولو إلا سو استعجب محمد داسي أفكر السجى هي أكله ها هي هي هذا ما سنت صح هذا قصة تكسكرنا معنا بركيسة هي صح والله ترى يا كودة وحي أخبار هني هو وأركض دونا لكن الأذكارت آخر سنة هو عجيب أرنت إن شاء الله هني والله هذا ما سنت هني والله بالله ما صاحب إن arintan aad ay u culustahay ma fahantay hadii aan lambarkii qoro aan lambarkaaga hayna qaato ilaa wani aniga dhawaa aniga xataa waaba bismillaah haye ii sheeg bal waxaan lambarkaaga tan ku qoraa wakasa haye soo cabaniya waxa waa kulli toqof aad ayaan meesha kama aqaanayna waxa halkii bal soconayna haye saaxiibax sana lambarkii okay marka شعب واسم خلطنا صاحب عبد الله رامرك خيرا كل ما نسي صاحب Ha ha ha.
baaritaan markaan sameeyey saacada dheer kadib ayaan soo ogaaday ID addresska laga isticmaalayay usernamekaas iyo kaaga inay isku yihiin Soomaal oo kale sidii laba qof oo Soomaal joogta. Sidee yacni? Ana ID addreskayga? qof ilo degan mana meesha kirigiyaa soo degay meeshaan. Halo, waa qasan yahay niyo meel kasta niyo waxa ka dhawaaqa nin meesha meel joogi kar mala saaxa way iga soo gaar kuwa adiga niyo minna war maxaa dhacay waxaan masaas kugu sii daray xaafad kale u weyd cada saaxib meena ka soo gaari karana ma joogeen ma kula soo hadlay yarkii wax akhbaar aan kusii waa la soo hadlay niyo habeedees kale uu la isticmaalay guriga lagu joogay waxaan fahmi waayo yiri niyo saaxibana sanada degnaa dabaqaasi qof magac qalan jala dhahay uu liga kuma arag war maay niyo war maay arruntani ii sheegtay niyo magacaas waa magaca facebook ku isticmaashay waa aruntu waxaa la yiraahdaa sahra la yiraahdaa sahra cabdi sahra cabdi ah sahra cabdi ha qul mahtas maxaa dhacay maxaa macquul ku ahayn waa gabar sanad ka hor dabaqaas degmeed oo ku dhimatay bloka degantaa weli yaa صاحب محاول كرتاح معقول عرفتي تسي تسي تعال صاحب معقول صاحب عاوز صاحب بسم الله هاي صبح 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 له استوسي بالارض استوسي بسم الله حاج هاي اساسا عايز ترتيب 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 عايز صاحب عايز كده عايز كده شرب شاي قلبك انا حروه سيدي شم حوال وني تيك انت نيو مهدا مالي نفس ده تقول بتبدأ شما وني مش ها سوف
walaal iyo caawiyaan ku dhaaf maxaa meesha igu xiray iga fur oo ku baryaa iga fur hal mar la iga fur oo ku baryaa caawiyaan ku dhaaf meesha maxaa igu xirtay walaalo wardad ma jooga miya walaalo meesha iga fur halow xiaawi bliis mareersan kalaan soo xil ka u dhe xiaawi bliis laakiin meelan seef ahayna ku xiraya soo dhaqso lacagtan hore ayuu keen baabuurka iyo dadkaagana keenso xiaawi bliis Wariga pura! Action. Din din. Action. Ku cilmi marka. Madubo ya, laakin ku cilmi marka. شو هذا دوبا مركا ده دوبين يا هذا ما نقول لنا مروني بلا شو كيلا نايما رالين اوكي Action, Ibrahim. Ciao, ciao a te. Yeah, I'm here.